السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا مع صلاة محمد برئيم يريس ونيسو بالبيع عشرات سينس كانت تسيس ربالو تشيك مستر فيزيكس. إن شاء الله مهمتنا وقردنا إنك أحمد صلاة دونا جبت كيسا فراد عشر كينا تشابتر كفراد يقردنا إنك وحنو غادي دونا وتوكسونامي داما نولياش لعب الأبلي يولا كل صار صار وحنو غادي دونا توكسونامي وقب الأبلينا عمل كالسفكيش اوف ليفين اورجانيزم كان كله قبل قبله حبكم حو فيرين ان التاريخ هان يقاب كيس صوتي انه يش معنا يسم تستياشي معنا قبل قبله يكو وري وحيا بس وعن سيق بها حد دير وقيح دونا ارقى تسونامي وعن كالشيق دونا كليجي ميشو اسل كسو جيدي وحيا بها يا رياضي وحيا برعا وعن كبرة دونا نسم تستياشي وحيا بيك لدونا وعن كبرة دونا عوق صار دونا دو الى هيد من نيتشورال تسونامي مثل هو بحيي ايو ان دريد دي سو قبل قبله انت اما كالصوص ايتان كحيوانات كجروبين كحين لو سمي بدو قدم بيساعد دون الاستعماشو عمق سوق هذا دون دول هاي ما حلو يخنو سيريوس تاكسونومي او بغرتو يوين كي قاب كلو كلا صار يقاب كلو فيري هذا دون كبعد ان شاء الله دول هاي ما حمق سوق القوي دون محيابه يقاب كي قبل قبلين دي حصو صوتي حوري انو كي دالين حشر كلمات قبل قبلين تاكسونومي مدام تاكسونومي هرانو صون قناع و برانش اوف بيولوجي نو اهد مركان زومرين اتش برونكي و هنسوق ليه وحنو اهد برانش اوف بيولوجي تاد ساري ان كلاسفكيشن اوف ليفين اورجانيزم والان كميد البيولوجي كاصور قبرتا قبل قبلين تا اما كلاسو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 س
definition of living organism qaybtan kadu socota essence aan yartaan noo ku fiirinayno laakin abla ablintu waxa weey waxa loo yaqaan living organism ka illa abla ablayo la kooxeyo ayagoo la fiirinayo similarities kooda iyo differences kooda iyo behavior ka hadda marka qaraa idoo la fiirinayo ala ka saxra okay en is xasuusin reefs adan fiirino waxyaabi hore ee cellti wili aan ku jirnaayo wana cell lagu abla ablaynay hadaan fiirino xasuusintan the cell muxuu noo ahaa cell muxuu noo ahaa is basically living organism waxa xasuusin waa chapterka koowaad ee labaad ama waxaan ku soo qaadanay waa basic unit ka living organism uu ka weeyay cellaha living organism waxay noqon karaan la yiri multicellular unicellular waa dabeecada laga fiiri doono marka wax la ablaablaynayo yaa hal unugla yaa unugyo badna kastaba ha noqotee nooleyaasha dhammaantood all living organism have the same building unit which is cell dhammaan waxay ka kooban yihiin noolaha daamaqiso kaas asma waxa unitka asaasiga waa cell kooda maana may have also some characteristics in common waxay kaloo lahaan karaan dabeecado ay caan ku yihiin oo macnaha ay wadaagaan ay lahaan karaan waxay macnaha may be different in many other characteristics dabeecado kale ay ku kala duwanaan karaan jir sida shapeka muuqaalka method of living habka nool yar progression tarmaya waxay lamida waanu ku arki doonaa cashirka taasaa waxay horseedaa variation of a large number in kala duwanaansho iyo macnaha nambaro badan oo noolaha ka mid a inay kala duwanaadaan ayay sababta that's why waa habka loo helay taxonomiga ee loo abla ablaynta loo saaray ee cilmi dhan oo lagu takhasuso ah haddaba so they are necessity to their classification oo taxonomy waxaa lagama maarmaan noqotay in la kala saarsaaro noolahan oo nooca haddaba waxaan ku kala saarsaari doonaa chapterkan insha allah qaabka loo saleeyo loo kala saaro maku arki doonaa taxonomy maxaan dhahaynaa is a put a living organism into groups according to similarity and difference facilitate their identification study and then their relation to man ma aha wax kale taxonomigu taxonomy waxaan ka fiirinaynaa inkastoo qeyta badan uu leeyahy noo soo socdo waxaan leenahay taxonomigu waa in la dhigaa it is to put a living organism noolayaasha in la dhigo macnaha loo qeybiyo into groups kooxo iyadoo loo fiirinayo according to similarities isku ekaanshaha and differences ka kala duwanaanshaha iyo iyadoo taasna fududeynaysa to facilitate taasoo noo fududeynaysa the identification idgooda macnaha inaan aqoonsano waxay noo fududeynaya istaadiga barashadooda noo fududeynaya waxay kaloo noo fududeynaya ugu dambeyn fan the relation to man bila aadanka maxay xiriir leeyahay noolahan taxonomiga taxonomy aims it ujeedada taxonomy loo sameeyay waxay tahay labada qodob ee soo socota identification of living organism in la kala aqoonsado noolayaasha nool they are huge variety of kinds maadaama ay kala duwan yihiin noocyo tiro badan oo kala duwan ay leeyihiin about millions oo ay gaarayaan milyamaad number two facilitate the studying of living organism and how to deal with them in la fududeeyo barashada noolaha iyo habkay macnaha ula iskula xamulaan habka ula dhaqmaa macnaha behavior ahaan labada qodob ayaa aimiska ugu weyn taxonomiga ah aanu ka biiri doono adduu ilaahayd ma chapterkan haddaba science markaa u fiirino science as taxonomy ahaan science markaa u fiirino maxaa leenahay it's a science waa cilmi which deals with taasoo macnaha quseeya oo ku lug leh oo macnaha ka hadla arrangement habeenta of living
organism noolayaasha la habeeyo according to their similarities and differences. Arrangement koox kooxeen ha habeen lagu sameynaa iyadoo loo fiirinayo according to their similarities, yaa isku eg intaa la geynaa, yaa kala duwan macnaha differenciga ayagoo loo fiirinaa. Differencigaas waxaa la fiirinaa waxyaaba badan. waxaa loo fiirinaa living charters, waxa loo yaqaan jabron kusoo marnay, nutrition code, reproduction code, macnaha waxaasoo dhan loo fiirinaa. Habka markii loo fiiriyo, nidaamka loo fiiriyo ayaa la ablaablaynaya. Haddana ayagoo one group ee saas laga sameeyay, haddana la sii ablaablaynaya, waxaa loo kala sii fiirinaa kii kale. Haddaba haddaan islaa aragnay sainskii waxaa loo yaqaano taxonomy ahaana aan baranay, oo aan dhahno taxonomigu waa cilmiga macnaha noo sahlaya ama noo fududeynaya, waxaa loo yaqaan noolayaasha inay ablaablayno oo kala saarsaarno. Hadda waxaan fiirinaynaa isku dayadii wax kasta dunida la sheego ama lasoo dariyo ama la isticmaalo, dad baa isku dayo oo jeefka macnaha u kacay oo jeef u diido oo inay hordaan u diido macnaha ay ka hor istaageen si ay macnaha usoo gordhiyaan. Haddaba saintistayaashii isku dayay, mid kastay meesha ku baxay iyo qaabkii midkii lagu heeneen macnaha wixiisi dib loo radiyay iyo wixii macnaha saxiixa la dhahay, waa suurtagal ayaan isla fiirinaynaa inshaallah. Haddaba waxaa markaa galeynaa waxa loo yaqaana attempts of calcification, iyo isku day yaa sameeyey inuu abla ableeyo. waxaan u kala saaraynaa old method iyo waxa u kala saaraynaa modern method, habka casriga ah hadda la isticmaalay habkii hore. old methodkii yaa ku tegay, old methodkii waxay u fiiriyeen waxa loo yaqaana abla ableyntii hore qadiimi eed indis technologiyadan ay helin. waxaa loo fiiriyey according to the economic importance, habka faa'iidada ay leeyihiin dhaqaale ahaana loo fiiriyay xayawaanaadka. waxaana loo kala saaray sida waxaa la yidhi harmful harmless animals, xayawaan faa'iido leh iyo midan faa'iido lehen. macnaha harmful wax macnaha khatar ah oo bini aadan khatar ku ah, harmless animal xayawaan khatar ahayn. midka khatarta marka in laga fogaado, midka khatarta lehena macnaha lasoo dhaweysan karo kaabalow. waxaa kaloo loo kala saarsaar waxaa loo yaqaano some are edible and are not. some are edible waxaa loo kala saaray oo kale biida some are edible oo ah macnaha kuwa la isticmaali karo, la cuni karo, wixii lamid ah, iyo kuwo kaloo others are not, aan suurtogelaynin. labada ayaa old methodka loo kala saaray. haddaba meeshan waxaan ka bilaabanaynaa ama ka bilaabaynaa saintistayaasha isku day. saintistaakood waxaan leenahay aristotle. aristotle waa saintiste philosopher caan ah, waxyaabo badan macnaha nadariyaad badan leh xagga macnaha educationka marka laga hadlayo ama sainskaba macnaha. okay, aristotle classified living organism according to their difference in general characteristics, maadaama uusaysan technologiyad markaana isa jirin technologiyada casriga hadda jirta. aristotle wuxuu macnaha noolaha u kala saaray general characteristics isagoo firinaya dabeecada. wuxuu kala saaray dhirta, wuxuu yiri dhirta waxay u kala baxaan waxa loo yaqaana saddex: inay noqdaan trees oo geedo waaweyn ah, inay noqdaan shrubs oo geedaha macnaha yararka ah markaas xididadana leh, iyo inay noqdaan weeds oo macnaha geedaha yararka ah loo baahnayn yaririska geedaha kale kasoo hoos dhasha. everybody marka oo hadda joogta saddexdaas way kala saar leeda xilligaas joogtay jaaniskiisa aristotle saaciday oo xilligaas ayuu noolaa oo saan sheegay. thats why saasuu diiwaanku galay. iska ilaali marka diiwaanka inaad ku gasho wax weyn oo macnaha haraadin ninkaaba adoo anigu waan kala aqaanaa adnoo kala taqaanaa haddaan joogi lahin xilligiisana xilligan diiwaanku ku geli lahin. laakiin muhiimadda waxaa waaye imise qof ay joogtay waagaas, imise qof baa jirta cilmi ayadana taqaano, maxuu aristotle keliya iskugu dayay. haddana waxaa waaye dreamka ama qofka macnaha inuu wax isku dayo oo tijaabiyo macnaha oo mowqif sare leeyahay iyo inuu wax soo kordhiyo macnaha taabaa muhiim u ah. si kasta wuxuu fududiyin lugahda ayagu yaalaan miyaad ma dareemeysa daad ahamiyad u lahayn. mar kale balantiska aristotle wuxuu u kala saaray waxa loo yaqaano dhirta geedo waaweyn oo turis lagu magacaabo, shaabis geedaha yarka iyo weediska oo macnaha unwanted balance alaa dhirta aan loo baahnayn kasoo baxay isku soo baxdaa lahaa. animalska wuxuu u kala saaray red blooded ayuu u kala saaray kuwa dhiig gaduudan oo ayadana wax la arki karo, iyo bloodless animals xayawaan dhiig leh xayawaana dhiig lehn u kala saaray. mar labaad oo kala saaray wuxuu yidhi fifibaros iyo ovibaros u kala saaray. fifibaros iyo ovibaros maxaa la kala yihaahdaa? fifibaros markay ku taa waa animaliska macnaha dhali kara wax nool bini aadan kamid a xoolaha kamid a naasilaydaaba kamid a hadaan kusoo qaaday. ovibaros maxaa laa kuwa dhalo ukumaha, waxaa kamid a badanaa badiska iyo macnaha qaar kamid a reptiliska ayaa macnaha badanaa saas sameeyay oo ukumaha dhala. haye, haddaba odagan wuxuu u kala saaray animaliskina u kala saaray balantiskana u kala saaray.
waa kuwa dhiig loo dhahay iyo kuwa dhiig lahayn ayuu animaan isku karsaa. Okay, halka u kala saaray mar kale u fiiriyey, yaa wax nool dhala yaa wax ukuna dhala, halka u kala fiiriyey dhinacaas uu ku tegey hadduu ilaahay idin. Waan fiirinaynaa marka qaladka objectionka lagu haysto. All previous attempts isku daydayaas oo hore u sameeyo dhan to classify living organism did not follow scientific principle. Waayahan dambe waxaa soo baxday wixii ka dambeeyey technologyada casriga ama qarniyada ugu dambeeyey scientific principle, scientific method oo ah lix gaara ilaa shan oo kimistarka aynu kusoo sharxa umayna. Ruuxa niyadaada markay kusoo dhacaan observation kusoo sameey, observation marka kusoo sameey soo fiirfiiriso usuubuu gusho wax badan aa fiirfiiriso oo wax badan ka record gareyso. Kabacdi waxaa lagaa hepatitis wixii inaa malawal kusameyso su-aalaad ka diyaariso macnaa hepatitiskaadi waxaa ku kala saaraya waxaa soo sheegtay ama malaysay sax miya mise qalad miya experimentation tijaabina sameyna experimentationka marka ku guuleysato kabacdi waxaa la sameeyaa theory laga sameynayo theory oo qoraalaha laga sameynayo hadala hadalkaas hadana low low bedelo oo sharci markaa joornaalada scientific ku daabacdo macnaha meela waaweynka geyso oo dunida dhan ama macnaha scientistyaasha isku raacaan marka objectiveska lagu haysto ama macnaha qaladka lagu haysto wuxuu yahay scientific principle ma aysan raacin waa wax caasha garataa oo macnaha ay u kala sifeeyeen haddana wuu haleela. Qodob odayga labaad waxaa la yihahdaa joore odayga labaad isagana ama sintista kale waxaa la John Ray's classification. John Ray muxuu fiiriyey John Ray isaga ma waxbuu kusoo kordhiyey wuxuu yihi John Ray considered the first scientist who tried to classify living organisms in scientific ways. Waxaa la sheegaa qofkii ugu horeeyey scientisti ugu horeeyey cilmiyahan isku daya inuu kala saarsaaro noolaha asagoo macnaha salka dhiganayo waxa loo yaqaano scientific base oo macnaha cilmi ahaan u baaray wixii u tijaabinay. Waxa uu kala saaray he classified living organism according to the similarities to the external morphology features. Wuxuu kala saaray noolaha ayagu u fiirinayo marka hore muxuu u fiirinayo Aristotle similarity difference u fiirin kuwii hore old method ki ninkan wuxuu u fiiriyey similarities-ka gaar ahaan wuxuu u fiiriyey qaab dhismeedka muuqda ee external-ka loo yaqaano morphological macnaha external features iyo soo macnaha soo saaray. Wuxuu bartay wuxuu qeexay dhe he divined the species and considered the unit of classification qeexido wuxuu u sameeyey isbiis oo jinsiga ah kabacdina wuxuu u able ableeyo u kala saaro u yaqiinsado u habeeyey waxa loo yaqaano inay yihiin isbiisiska ama macnaha jinsiga uu ka farcamayo waxa loo yaqaano living organismka classification kisuna waa unit halka living organism cell oo unit waha wuxuu dhaha markii wax la able ableeyana waxaa unit looga dhigaya waxa loo yaqaano isbiisiska uu fiiriyey oo siria taxonomid ugu dambeyso aan arki doona. Species muxuu ku qeexay wuxuu dhahay species a group of individuals waa group shakhsiyaad ama noolaha hafa similar morphological kuwaas isku muuqaal ah environmental characteristics adana waaridkoodu ku dabeecad macnaha labada waarid macnaha ku macnaha ayn astaama ah and produce kuwaasoo tarmi kara fertile offspring dhalaan bacrinsanay dhali karaan soo saari karaan if they are crossed together haddii siduu jiro isku tagaan ama isku cross kaanayna isbiisiska waa unitka able ableyntoo dhaa John Ray wuxuu koru ku sheegay uu ku qeexay waa individualis morphological ama muuqaal isku mid ah dabeecadaha waaridkood wata tarmi kara markay isku tagaan dhali kara wax wey waa lagu haystaa sidana objection lagu haystaa objectionka lagu haystaa waxaa waaye macnaha ninba ninka dambeeyey wax qabsanay John Ray's classification did not over better classification than Aristotle macnaha ma uusan sameynin wax macnaha aad iyo aad uga baaxad weyn Aristotle-ki macnaha Torrey classification is not over the bare classification than Aristotle uu ka roon yahay si haddii la fiiriyo laakiin haddana waxba kuma kala duwaliyo wax weyn kuma kala duwana ninka waaye ninka macnaha la qaatay barnaamijkiisa inkastoo hal nin uu ka dambeeyo waxaa la yiraa Carl Linnaeus classification waxaa lagu magacaabaa natural taxonomy able ableynta dabiiciga lagu kala saaraa haleera inkastoo Wittig oo dhimay yahay hal odayno dhimay afarta oday buug uu qoraya haddana muxuu yiri Linnaeus Linnaeus wuxuu isticmaalay scientific principle sagana qaynun ahaan wuxuu isticmaalay scientific principle ayuu isticmaalay in taxonomy wuxuu abableeyo kaasoo which is still applied till now called natural taxonomy kan maanta aan isticmaalno ama chapter aan ku ablaabley doono qaybaha dambana asaga iskale macnaha nidaam kan uu saaray hadaba his idea depend on a species and he deduced in classification of living organisms depend on similarities in the main characteristics wuxuu fikradiisa ku xiray isbiisiska isbiisisku wuxuu ku yiri waxay noo yareynaysaa ableynta noolayaasha anaku u tiirinin depend on ay ku xirantoonahay
similaarkiska dabeecadaha ugu waaweyn ay isku midka yihiin. Hodanka alle nin yasa la hayo wuxuu qaynuun ka dhigtay ama wada wadiiqa u ka dhigtay oo raaco saddex wado three main principles of his classification oo raaca jiruu ku guuleystay. Number one, use Latin language ahayn luuqadda Latinka in la isticmaal. Luuqadda Latinka ah haddaad xasuusato waa luuqad waxaa la yiri waa la qori jiray kuma hadli jiray. That's why wanoo socdo qeexi doonaay waa faallaa ka bixi doonaay. That's why wax haddii lagu hadlo waxaa lagu sameeyay modification, laakiin haddaan lagu hadlin wax modification ku sameynayo maa. Yusin wuxuu isticmaalay number two binomial system of nomenclature, laba magac loo isticmaalo genus waxa la yaan species uu isticmaalo oo laba magac ayuu noole isku dejiyey. Number saddex, the series of taxonomy oo ilaa hadda la isticmaalo noole kasta loogu abtariyo ayuu isticmaalay. Abtaris macnaha tixana ayuu isticmaalay. Saddexdaa mid kasta sababta uu isticmaalay aan soo fiirino. The use of Latin language sababta maxaa ku kaliftay Latin language inuu isticmaalo. He used the Latin language, luqadda Latinka isticmaalay sababtuna waxay ahayd wax kale maaha, waxay luqaddan luqad qadiimiya taasoo macnaha not spoken by people, dad ma ku hadli jirin. Haddaad dad ku hadli jirin maxay dhowraysaa? Waxay difaacaysaa in wax macnaha lagu sameeyo isbeddel ama modification oo horumarin ah macnaha oo malawaala eray afsuuq inuu kusoo darsado iyo wixii lamid macnaha ayay dhowraysaa. That's why uu u qaatay Latin language. By nominal nomenclature, laba magac le markuu isticmaalay. Each living organism will have a name consist of two parts, noole kasta wuxuu leeyahay laba magac ayuu ku kooban yahay magaciisa. First part qaybta kuwaad represent genus, genus ayuu u taagan tahay oo arki doona it starts with capital letter, xarf weynaan laga bilaabo macnaha. The second part qaybta labaad ayadan represent species oo jinsi ayuu u taagan tahay it starts small letter, xarf yaraan laga bilaaba labadooda mid ka hor xaruf weyn saas waa inuu qoftaa markasta. The purpose ujeedka u sameeyey nomenclature-ka maxaa? Purpose-ka this nomenclature ama magacaabintan u sameeyey maxay ku xiran tahay? Facilitate the identification and study. Wuxuu u saaray ujeedada waxay ahayd inay fududeyso kala aqoonsashadooda iyo barashadooda inay u kala fududeyso. Haddaba series of taxonomy oo macnaha wax natural la isticmaalo waa kana oo habka u abla ableeyo ah, habkii u abla ableeyey series of taxonomy ayuu isticmaalo ahaa. Okay, boqortooyinkan uu isticmaalay ninkan oo series of taxonomy lahaa wuxuu isticmaalay sidoo kale. Series of taxonomy waa seriya waa tix oo abla ableyn ah oo ka bilaabanaysa macnaha sidoo kale. Kingdom oo boqortooyo, one kingdom hal boqortooyo comprise waxay ka kooban tahay similar value together, phylum iyo isku tagi ayay ka kooban tahay. Number two, phylum. Phylum waa boqortooyo hoosaad Soomaaligiis wuxuu isku dayayaa inuu Soomaaligooda insha allah inkastoo aan qaabka loo kala saarahay phylumka waa boqortooyo hoosaad baa lahaa phylum. One phylum hal phylum isagoo ka kooban boqortooyo kooses ka kooban wax ka hooseeya similar glass together, glass iyo orderka iyo familyga bah iyo duul ayaa la kala yiraahdaa waxa loo yaqaan. Marka galaaska isagu wuxuu ka kooban yahay comprise similar orders together, order isku dagay oo kala duwan ayuu ka kooban yahay, halka orderskana asaguna uu ka kooban yahay midka ka hooseeda oo ah ordero asaga isla ayaga ka kooban yahay, ordero asaga isku dago ka kooban yahay, kuwa kaloo dhan ayaga leh macnaha ka kooban, familyguna family isku dago ka kooban yahay, genus. Haddaba aan kusoo koobay kagadhoma boqortooyadii, phylumkii waa boqortooyo hoosaadki, galaaskii waa bah erega ba family waa sorry duul dir iyo duul labadaana kale ah. Markaas soo erega raadi galaaska dir waayo umanayna orderkan duul waayo familygana bah waayo jeniskana hidowaay halka spiska jeans okay saabay noqotaa badana inkastoo soomaaligooda englishkooda aan kala saarsaari karin haddana mararka qarbuwaagta aad ka fiiriso nidaamka ay noqonaysa. Waxaa jirto sintiistayaasha added to the previous classification abla abluntoodii hore ayay waxay ku dareen other sub classification kale waa la sii jajabina mid kasta oo kuwan kamid waa la sii kala jajabina. Tusaale glass is divided into sub glasses, kingdomka waxa loo sii kala jajabiyaa isaga sub kingdom, laakiin glasska tusaale soo qaadana sub glasses oo loo kala jajabiya. Okay, phylumka is divided into the sub phyla, phylumka waxa loo sii jajabiyaa isagana phylumical, kingdomka waxa loo sii jajabiyaa into the divided into sub divisions oo loo kala jajabiya. Saddexdaa ugu horeysa ee ugu waaweyn mid kasta mid kale wala sii jajabiya, kuwa ugu dambeeya ayaga badanaa ma sii kala jajabaan. Linnaeus and other scientists, Linnaeus odaga lahaayo ee natural taxonomiga ah iyo scientistayaasha kale ayay kala saarsaareen into two kingdoms,
kowdii hore waxay u kala saareen laba boqortooy fiiriyeen, laba boqortooy waaweyn fiiriyeen, waxay dhaheen anima kingdom balantia iyo kingdom animalia ayaa la kala yiraahdaa ay dhaheen. Animalia balantia markay ku hormareen saan u kala saareen, inkastoo ayada ay gruubyo haduna sii leedahay. Thelophyta waxay u kala saareen chimblant waxay lahaa. Thelophyta waxay u kala saareen waxa loo yaqaano non-living microorganismka oo waxyaabihii hore bakteria iyo fungi iyo alga. Inkastoo hadda ay noolahan gooni uu yahay oo aan arki doono moneerka kidhoom, waxaas aan arki doono shanta boqortooyo la isticmaalo. Balantiska jir balantiskana waxay u kala saareen oo germinationka sameyn karta pyrophyta iyo vascular balantis oo loo kala saaray. Pyrophyta asaga valaad waaye, ericna waaye dhaheen, halka vascular balantis waa tissue kuwa leh, waa cellum phloem kuwa leh waaye. Femiska iyo seed balanta loo kala saara, seed balantiga geosperma angiosperma loo kala saara. Okay, oo dhir ubax la dhira ubax lahayn, monocotyledon oo hal ininey ah iyo dicotyledon oo ah ayadan laba ininey ay u soo kala saareen. Monoda ayaa waxay loo sii kala qeybiyay inta waaye. Balantiskana maxay u kala qeybiyeen, waxaa la kala qeybi doonaa haddirtan marka la kala qeybiyo oo guud ahaan loo kala qeybiyo. Animalska marka laga hadlayo waxaa loo kala saaray protozoa iyo metazoa. Protozoa waxaa la yiraha waa sarcodina, valacetis, lavora iyo sborozoa. Waa hadda waxay kamid yihiin boqortooyin ah munera iyo protista iyo kuwaasi kamid yihiin. Halka kuwa kale loo kala saaray mitosa kuwa laha sbongiska, collagiska, phalangwormska, roadwormska, annelida, arthropoda, molluska, injioderma. Dhammaan waxa waa kuwaas aada u jeedid oo dhan waxa loo yaqaano inta ugu koreysa kateri sideed xabo waxa loo yaqaanaa invertebrate ayaa lahaa. Halka midkan mitosoodaha laba loo kala saaro kuwan ah iyo kan kordhaata ah oo macnaha loo yaqaano kuwa left reed ah. Halkan molluskaha ayaa lasii qeybiyay crustacea, myriapoda, insecta iyo arachnidia aa la kala saaray, inkastoo haddana insecta uu galayo arthropodaha oo wax badana laga bedelay meesha, isbedelo badan ayaa macnaha ka dhacay. Kordhaataha waxay u kala saareen vertebrate primitive kordhaata, vertebrate oo laf dhabareeyo caadi oo shantan kamid ah boqortooyinka oo aan arki doono fishiskii, reptiliskii, amphibianiskii, iviskii, mammaliskii, oo aad dib ugu laaban doonto sharaxdaada oo karat waxaan gretanka chapterka waxaan ku sharaxay 4, chapterka 4aad ayaa mammalis ku sharaxay iyo nidaamkooda waxa loo yaqaano. Chapter 3 waxaan ku sharaxay isagana waxa loo yaqaano isla chapterkaas hore waa chapter ayaga, chapter 4 waa ayagadan waa ma aanan boqortooyinka oo magacaa waxa loo yaqaana animal kingdom oo dhan halkaa lagu sharaxay. Chapterkan balantiska kor hadda aan kusoo sharaxana waxaan ku keeni doonaa waa bogan chapterka ugu dambeysa inoo soo noqon primitive kordhaata loo kala saaraa isagana oo macnaa kordhaata iska yariir ah. Okay, objectionska lagu heesto classificationadii hore iyo modernka midka dhowaanaha dhisintii balaayagan aan wax yar ka fiirino, waxaa la yiri waxa loo yaqaano objectionka against the old system of classification. Waxyaabaha lagu heesto ama lagu diiday oo ablaableyntii hore waxaa kamid ah soo socda: there is no sharp demarcation between plants and animals, especially in living organisms similar structure as bacteria, some other guy, and they have a characteristic of both plants and animals, so it's difficult to classify them under plant and animal kingdom. waxaa la yiri boqortooyadan markii la dhahay hadda markaan soo marnay oo inta kusoo marnay waxaa lahaa an old method waay. Halkan hadda inta kugu sharaxaya ma ahan methodka asliga. Waxaa la yiri halkan waxaa kala saaray ninkan la dhahay Carlinius iyo Sylvester, kala labada u kala saaray nolo dhan. Warkaas objectioniska lagu heesto ayaa lagu sheegay oo systemkan tixda dhan aan ku sheegay waxaan dhan hadda waa la bedelay oo boqortooyooyin hadda labadan ah laa saddex boqortooyo ka farcantay oo mid kuwa ka farcanay. Marka wax ka laguma heesto waxaa la yiri ablaablinta marka la saaraayo dhirta iyo xayawaanaadka la kala saaraayo ayagu u fiirinayo noolo qaas ah, simple structure-na u fiirinayo sida bakteriyada, algaa iyo waxay lamid ah. Qaab dhismeedadaas labaduba waxay ka simiyeen animaliska balaamiska. Way adkaataa la yiri in la ablaabliyo dhirta iyo xayawaanaadka laba boqortooyo marka loo kala saaro. Old system-ki wuxuu ku xiranyay stability of species which contradicts with evaluation of theory. Macnaha evaluation oo macnaha isbedelka change of time waaye nadariyadan ama fikradda macnaha isbedelkeedii qaabka taha ayay macnaha haddana old system-ki uu ku xirnaa ma suurtagelis. Stability-giis waa way yaraadeen. Node 1 stability of species maxaa lahaa in waxaan sii ahaada each species designed from the ancestor of the same species. Waxay ka wada imaadeen farac isku mid ah ayay ka imaadeen. This objection is led to new system. Marka dadkan macnaha objectionka lagu helay diidmada waxay ka horseeday application ablaablin cusub in la sameeyo which explain similarity between species in the base of their were decided from the common sense of, iyadoo loo fiirinayo yaa ka yimid hal ab oo isku mid ah
هل اسريا كمي اي واحد كمي سكر ريسنت ميثود او مودر ميثود كاب كلا دا اسريا واخا اوي اسغنا واخا ويتك بيسا لو داي او بدن او ما بدن قوه كلا يقوه كلا يري واخا لي ركو اودغان سينتيستا ار ويتك لا دهاي و خصو جيدي ابل ابلين تا ليفين اورجانيزم في ان لو فيري قضب دا سو سودا شنتا نمبر 1 وير سيلا تشارتر سولو فيري سيل كده بعديس على فيرنا سيل استركتر قاب اسمه كسيل كاس بريسنسي أو بلاسيتا يوحك مدر بلاسيتا دو بريسنسي أو بلاسيتا دو كم كينو أنا مالس هل قالوا قلت تارتر كده أو النوغلوس بقى على فيرن بريس أو النوغلو مين برين مليا مس النوغلو مين برين كم كنتا هيريتر استاري سبع على فيرن حاجة معنا أن الحركة يخاف معنا إس كان شامل بريسنبلز أو ريبروتس أورجز حمنا إليه ينتر معنا يا الله فيرن يا قابكين ميكروسكوبيك إكسامينيشن وإن معنا وينيسول وبارا واحد استعمله ذا قرصون وينيسول According to the previous, Merkelovir is a very living organism and very interfering ones. Carolinios, Ayao, Kalazar, Tuyinka, and Kui Horlovir, see a horrible social or Kikidom, Uns or the Honey, Merko or Balant, Animal, Ukalazare, recent method, Ukalazare, Holo, and Shambutui, Labukosid, Bortuil, Bortuil, Kikidom, Monera, Kikidom, Monera, Bortuil, Lahai. Okay, Bortuil, Lahai, Holo, Kano. بغرتويان لو يقان كيكلو مونيرا كينغدوم مونيرا waxay iga xasuusin ardada inay tahay chapterka koowaad ee garatanka aan soo gelin insha Allah soo safii aan la fuguran ina halka uu ku jiro ana aad ka heli karto in wax loo yaqaan channelkayga Premieriso aad ka heli karto ama aad galiso in chapter 1 garatan ee biologic mounera kingdom oo helis asagana Soomaali raacsi badan بغرتويان labaad waa chapterka labaad ee buuga tobanaadka ayadan waxa ku qaadanayna wax loo yaqaan kingdom protista halka ayayna ku faranta ayadan oo soo gudbiyo chapterka 2 asoo nidaamsan chapterka 3aad ee mounera asagana waxa way chapterka 3aad ee greatenka waxa asagana kingdom fungi waxa soo gudbiyo oo ku jira oo macnaha greatenka dhameystiran ayuu ku jiraa xagga ku jiraa okay halka balanti kingdom balanti duulahay ma aan kullu fuguri doono chapterkan chapter ku xigay shanad waay oo buuga greatenka ku yaala halka kullu fugureyna oo sharaxo doona insha Allah oo buqtay halka animaliska uu yahay chapterka 4aad maadaama greatenka aan ku jiraa chapterka 2 mounera chapterka 3aad protista chapterka 3aad waa fungi chapterka 4aad waxa laga dhigay wax loo yaqaan kingdom animalia oo chapterka ugu dheer asagana asagoo u kala saaray laba video oo lagu magacaabo invertebrate iyo vertebrate ayaa qeylisa qolofdebrida leh iyo qolofdebrida lehen halka ayaa macnaha nidaamkaas oo qeylisa soo dhameystirna duulahayna balantiya waa gordo filo yani video ku xiga waa balantiya kagnon balantiya isku ku haa duulahayna shantaan waxa jir wax ka baxsan waxa lagu magacaabo virus some organisms ka hafa jira characteristics ka leeyin dabeecado both living and non living organisms dabeecadaha qaar noole waxa jiro nool dabeecadaha qaar leh noole dabeecad ma noole iyo dabeecad noole asagana virus ha laha waxaan ku sharaxay isla chapterka saddexaad miya gooni a fiidiyo gooni a virus allah ayaa jiro oo aad jab oo ku dhex daray wax loo yaqaano inuu cashar kale oo ku darsanayo umaleynahay greatenk asagana shanta chapter ka fiiri playlistiga ayagoo macnaha one book ah ayay halka ku jiraan halkaas ayaan waxaan ku soo gabagabeynayaa key waxa iga xasuusinaya ardayda haday islaan macnaha waxa ku sii dari waayay fayraska inaan hore u soo sharaxay oo inta waxa loo hadli maayo guud waxa inta kale looga hadli doonaa mounera waxa looga hadli doonaa waxa loo yaqaano protista waxa looga hadli doonaa animalia waxa looga hadli doonaa waxa loo yaqaano fungi dhammaan greatenka aan lagu sharaxay ayagoo faahfaahsan inta introduction leh marka inta waxba maadaama hore aan u soo geliyay oo aan hore u soo geliyay wax waqti maduun ahayd mana qaadayso greatenka tag chapterka lahaayo shanta xabo afarta xabo hal afarta chapter ee halkaas aan ku sharaxay ayaa inta introduction lagu sameeyaa halka ayaa noo balan wax loo yaqaan kingdom midka shanaad oo animalia halkaas aan safan lagu sharaxay oo soo celiyay buugga wax usriya ma lahan waxa digii damleena waxa waa inaan ka bilaabi karno chapterkan duulahay noo balana beejka 65 waxa ku eeg chapterkan oo loo yaqaan oo laba jeer soo laabanayo marka kaas waa in cudur daara maadaama hore aan soo geliyay asagoo faahfaahsan duulahay mana xagga ka dhahatan video ku xiga wuxuu noo noqon doonaa chapter 5 balanti kingdom duulahay ma sagan xoog saari doono si isku ahaato waa ustaad bare imiriso oo ina leh ardayda meel kasta sida asxaabta ila socota ardayda meel kasta ay joogaan isla kasta ay ila socdaan waxaan ugu dhiirigelinayaa inay macnaha waxbarashada sii wadaan ayagana umad ku sii faa'iideeyaan waxaanan leeyahay hambalyo waxaan kaloo dhammaan ula dardaarmaa
ardada ama asxaabta dhammaanba hadduu ilaahay idmo, qof kasta aada rabto inaad wax ka barato, qofka kula jooga ku aad jooga inaad wax ka barato, haddaan sheeko yar ku soo qaato, waxaa jirto sheeko macnaha la yiraahdo saaxiibka wax ka baro. Saaxiibka wax ka baro sheekadan la hayo waxay quseysaa laba dhalinyaro oo saaxiiba oo isku mid ah macnaha, oo iskool soo dhigtay, isku jaamacad soo dhigtay, isku digrii ah, isku macnaha skills ah, ayaa maalin maalmaha kamid a waxay u shaqo tageen waxa loo yaqaano kombani. Kombaniga ninba maalin loo tegay, saaxiibka hore ayaa tegay. Saaxiibka hore markuu kombaniga tegay, waxaa la booskii ama maamulkii wuxuu ku yiri shaqada nidaamkaas oo keen interview iyo wareys iyo meesha tv iyo waxaas laga rabay, wuxuu yidhi waxbaan ku dirsanayaa horta iisoo qabo. Hayuu dhahay maxaa idirsanaysaa banaanka tagoo dhahay waxaad iisoo fiirisaa qare in lagu iibinayo, macnaha qare in lagu iibinayo banaanka taga iisoo fiiriyuu dhahay. Wuu baxay yarkii banaanku tegay, waa halkaaba saa u hanqalocay. Wuxuu soo fiiriyay xagga meel ah in qare lagu gadaayo arkay, wuu iska soo laabtay, wuxuu yidhi ha qare waa lagu gadayaa dhahay meesha. Okay, waa mahadsanta u dhahay iska bax. Ninkii labaadaa yimid maalinkii dambe iskaa saaxiibkiis ahaa, uu u yimid isla saacadihii adugu waa la sheegaa, isla waqtigaas inayta waa la sheegaa, maalmana waa la sheegaa sheekada manaha xigasho badan ha jirto. Kii kale saaxiibkiis markuu u yimid waxaa lahay adigana soxohe qare banaanka usa ismana oge. Ninka wuu tegey, ninka qaraha gadaaya u tegey, wuu la soo sheekaystay, wuxuu soo weydiiyey qarahan tayadiisa, nidaamkiisa, qaabkuu yahay, qaabkuu ku kala duwan yahay, habka macnaha yaa maanta la keenay, yaa shala la keenay, yaa isbuucaan yaalay, qiimaha lacagta si u kala duwan yihin, saabta lacagta u kala duwan yihin, mid kasta qiimihiisa kaathogarigo waxaasoo dhanna xog dhan information buu xog kasoo qaaday ninkii qaraha. Wuu soo laabtay, maamulku soo laabtay, wuxuu ku yidhi ha qara waa la gadayaa, qaraha la gadayo waxa weye noocaas waa noocaas waa noocaas, kaas intaasoo lacaga la gadaa, kaas intaasoo lacaga gadaa, kaas intaasoo, kaas waa fresh, kaas shala la keenay, kaas dorada la keenay, kaas waa macnaha qiimo jabiyan, kaasna qiimo sare. Mamaasanta oo dhahay waa ka baxsatay tv iyo interview iyo wax dheeraad uma baahna, shaqada waa wadi kartaa oo dhahay saasaa shaqada kuu siiyey. Haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay labadaa nin ee saaxiibada isku leefalka educationka, xagga educationka aada iskugu leefalka, maxaa kala duwan macnaha, waxaa kala duwan waxa loo yaqaan qaab fakerka, attitudeka, qaab fakerka ku kala duwanaadeen. Ninna macnaha meel dhowo wax kasoo fiiriyey, ninna meesha deebli markuu tago lafta dhuwaxa soo taabta wax kasta soo ogaad. Marka saaxiibka fasalka kula fadhiya saaxiibka aada leedahay waxaa jirto waxyaaba badan aad ka baran karto. Ninkii markuu ogaaday wuxuu yiri niyo shaqadan aniga iyo adigu isku xirfadaane see macnaha ku heshay. Saaxiib wuxuu dhahay ani saasaa sameeyey, adina see ani saasaa sameeyey. Wuxuu yiri maanta kabacdi macalin dheer iyo meel dheer ka raadi maayo adaa macan oo dhahay waa inaan kaa bartaa wax badan. Marka sheekadu waxay kusisaa saaxiibka ka baro waxyaaba badan, ardadana macnaha waa meesha ugu fiican ee cilmiga u dhexyaalo, ee macnaha iska faa'iidayana alcilmi bayna talaamiid ayay ahay. marka waxaaba warka inuu kusoo gebgebimaya chapter 5 ayaa noo baran hadduu ilaahay idmo dhammaan waxaa bishan dhexdeeda bilahan soo socda soo gudbi doonaa chapterka grenenka oo dhammaystiran oo hadda halkan chapter bisa kaare 11ka oo asagana ardadu iga soo codsanayeen oo dhammaystiran oo soo wada insha allah grade 12ka oo ugu dabamari doonaa insha allah asagana hal maran time kusiina inaa hadda waxaan bilaaba fasal fasal aan u dhammaystiro. Hadaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.